sideedaba Somaliland mayna lahaan jirin manhaj guud oo mideeya waxbarashada Somaliland waxaanu yeelanay iminka manhaj runtii dhamaan bay ku mideysan yihiin waxbarashada Somaliland private-keeda iyo public-keeda labaduba kaasoo runtii wax lagu farxo maadaama hadda ka hor aynu lahayn cid walba meeshay doontaa ka soo qaadan jirtay wixii ay manhaj ka dhiganayso iskuul waliba iyo dalad waliba innagana aynu soo sameyn jirin hay'adaha waxa weeyaan qaramada midoobay qaar ka mid ah sidaa daraadeed intii aynu yeelanay manhajkan cusub waynu leenahay waynu ku salaynay aqoonteena una qalma waxay keentay inay dugsiyada Soomaaliland dhammaantoodba ay ku midoobaan oo ku soo beeraan safarka iyagan aanu runtii ugu soconay gudmadka abaaraha iyo kuurgalka waxbarashada labadaba waxa noo suurta gashay gobolka Baran siiba deegaanka Eelbu kormeerka markaan kormeernay iskuulada halka ku yaala oo iskuulo hoose dhexe sare leh in iskuulka la yiraahdo Najax Primary School and High School uu ku soo biiray wasaaradda waxbarashada oo ka soo wareegay private-ki oo ahaa halkaas oo runtii aad iyo aad aan ugu bogaadinayno gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Baran Fuusiya iyo gudoomiyaha gobolka Baran Cali iyo mas'uuliyiinta iskuulka oo dhammaantoodba ka qayb qaatay sidii iskuuladaasi ay ugu noqon lahaayeen iskuulo dawliya oo ku soo wareega wasaaradda waxbarashada halkaasoo aanu ku gudoonay ayna ku sameeyeen xaflad aad iyo aad u qaali ah iyagoo dhalinyarada caruurta dugsiyada hoose dhexe iyo sare intuba ay dhigeen xaflad aad iyo aad u qurux badan oo runtii muuqaalkooda ka arki doontaan ama ka aragteen warbaahinta kuwaasoo aad ugu faraxsanaa inay ku soo biiraan wasaaradda waxbarashada kana rajaynaya inay waxbarasho wanaagsan oo tayo leh ka helaan annaguna insha Allah aan kula shaqeyn doonaa.